سلطان موليد علي سبيست او كميد مدح دقميد كسوماليلان ايا باق نبادد او دراي بيلها ولالا اي ديگان كفردقاب علادو اي كود احمري جيست كلانا وحوق باقي وحكرت كي مدح دقميد كي قربة شوكتا بيلها كسو جيد ديگان كعلادو اي دحمريسو اني كاقيب قاتان سيدي لو دمين لها علادة هالكاس كسوعتا اي مدد دير سو سوعتي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله واتبعين halka waxaan maanta uga diraya baaq culus oo nabadeed beelaha walaalaha ee isku dilay magaalada Fadhigaab gobolka Sanaag waxaan leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha cid kasto ay qosayso madax dhaqameedka culimada diinka dadka walaalaha ah ee isdilaya waa nabar bar madow oo jamhuuriyadda Soomaaliland ku taala waa dagaal afar jirsaday marka beel la bogsiiyo inay meel damqato waa ayaan dare inteeda leeg waxa la yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne go'aan adag ka qaado arrinka waxa weeyaan arrin haduu dhamaan waayo baa leeg ama erey meesha ku jiray baa laga saaray ama midaan meesha ku jiray baa la soo gelinaya waxa weeyaan gobolka Sanaag difaaca iyo qaranimada Soomaaliland laf dhabar buu yahay waa gobolkii u bariyay waxa weeyaan cadaawad fara badan ba ayaa inagu xeeran waxa weeyaan xaalad adag baynu ku jiraa dadkeeni oo maanta maalin walba xabar isla dhacaya oo aan run loo kala sheegayn oo aan talaabada ku haboon laga qaadayn wa ayaan dare inteeda leeg arintaasi in badan bay soo noqnoqotay horena waan uga hadalay maalin kasta baaq la diraa macrasabeen maay laakiin cadaalad baa loo baahay ummada dadkana cadaalad baa deeqda dagaal la wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhafo waxa la yeeyay beelaha walaalaha ee halka wada degan ee mar walba isdilaya waa isu abti waa ina abti waa seedi waa dhulkuna idin kala ugu imaay dhalashaduna idin kala ugu imayso inta arintaa ka talisayna waxa la yeeyay ilaahay naarta jahannama ku fugeeyo dagaal sokeeye in ku dhintayna jahannamo ku qoray waxa la walbaad rayaal xabada joojiya oo nabada qaata oo waxa weeyaan la isma muqooni karo xabad la isma muqooniyo wanaag baa la isku muqooniyo xabad cil isku muqooniso waxa la madax dhaqameedka jamhuuriyadda Soomaaliland labada beelood istiriyeen badan bay horteen isku dilayeen marka meel la bogsiiyaba meesha bogsiintii hore ee la galayna may dhamaystirin ilaa maanta dadkii ku kala dhintay horena magti looma kala qaadin kuwii dhaawac ahaa ee naafoobayna jaayfadoodii lama siinin todobana waa tan bilaabantay maalin walbana sidaas ay u sii soconaysaa qaranimadana waa ku dhaawac tolimada waa ku dhaawac islaanimada waa ku dhaawac waxa la yeeshay jamhuuriyadda Soomaaliland ummada kale beelaha kale ee ku dhaqan haddii madax dhaqameed tahay haddii salaadiin tahay haddii culimada diin tahay haddii aqoonyahan tahay haddii ganacsato tahayba wartulkeen maalin kasta horteen isku dilayaan aan kala qaban aan kala qabanno runta u kala sheegno waxa dhex maray inaan u kala qaadno bahashana go'aan adag laga soo saaro oo waxa weeyaan cid dambe ee gacan qaada tiirka lagu soo xiro ilaa ninkani dilo la yiraahdo ilaa ninkani dilo tiirka lagu xiro bahashan ma soo afqayso wixii meesha ka dhacay ee dhimasho iyo dhaawacna ha loo kala qaado madaxweynahana waxa la yeeyay go'aan adag ka qaada arrinkan go'aan adag ka qaado qarankaada maanta ka mas'uul ah golaha guurtidana waxa leeyahay maalin marka muddada xaaraanta kordhinaysaanba waa soo diyaar garoodana qof idin kama maqnaaday marka tolkiin istiilaya dadka kuraastana fadhidaan iyo mushaharkana qaadanaysaan dadkii laga soo ururiyo waa dadka istiilaya saxsuuqaya maalin walba waxa leeyahay gudoomiyaha golaha guurtida iyo golaha guurtida iyo baarlamaanka waxa leeyahay xilkiina waa gabteena muddo kordhin hanagu la meereysanine tiyo maanta wada daafihii adduunka oo dhan xanuun ka dilaacay oo maanta Soomaaliland ilaahay baa ina badbaadiyay maanta lala ayahay wax lagu baaro talabaadna waxaa iskale dowladda talabaadta saddexaadna waxaa iskale mujtamaca ummadda reer Soomaaliland waxa weeyaan qurba jooga kol haddii qolto joog waxba qaban waayo qurba joog ka faa'iideysan maayo kol haddii salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii Soomaaliland jooga qolqol joogta ahaba waxba qaban waayeen dee qurba joogtana kulli waa laga helayaa dad aafaysan Cabdiraxmaan Jumbo Star TV Hargeysa.